casharkeen waxaan ku qaadanaa sida loogu soo daro naqshad boggaaga CSS-ka. Marka waxaa jirta saddex siyaabood oo loogu soo daro naqshad ama style. Tan koowaad waxaa ladhahaa inline style sheet, tan labaad waxaa ladhahaa internal, tan saddexaad waxaa ladhahaa external. Tusaale ahaan, haddii haysid paragraph element-gaas ku dhammaystiran, marka isticmaalaysa inline style sheet-ku waxa weeye in adigoo aan HTML-kaaga ka tegin aad paragraph-kaaga siisid style. Tusaale ahaan, stylekaas oo kale wuxuu nooga leeyahay booskii HTML-ka loo dhihi jiray attribute. Haddii tusaale ahaan, haddii halkaa link ahaan lahaa, waxaa ku darlahaa href. Saas oo kale waxaa ku darsaa attribute la dhaho style. Attribute waxa weeye waa sifo aad siinaysid element-igan, kabacdina waxaa sheegaysaa waxa wax ka bedelaysid oo ah colorka iyo waxa aad ku bedelaysid oo ah midabka red. Marka qaabka midabada u maareyso CSS-ku way inoo soo socotaa, waxba hadda aan isku mashquulinin. Internal style sheet-kan waxa weeye header-kaaga dhexdiisa ayaa waxaad gelinaysaa style tags, kabacdina halkaas ayaad dooranaysaa selector-kii oo ah paragraph-ka iyo decoration-ki iyo waxa aad siinaysay ah color, midabkiisa waxaa ka dhigtaa red. ugu dambeyn waxaan isticmaali doonaa external style sheet. Marka ugu dambeysa tan oo ahaa tan mar kasta dadku isticmaalaan si ay u kala saaraan HTML-ka iyo CSS-ka, waxay isticmaalaan fayl gaara oo uu CSS ku leeyahay, kabacdina waxaa la isku xidhaa HTML-ka iyo CSS-ka. Bal aynu ku horeyno inline style sheet iyo qaabka u shaqeyso. Inkastoo tahay CSS-ku luuqad ka duwan HTML-ka, haddana inta badan waxaa jirta qaab ay isu dhex gelin kartid adoo isticmaalaya inline style sheet oo adigoo ku daray element-gaaga attribute la dhaho style. Tusaale ahaan, HTML-kan aynu haysanaa, markaynu body marayno oo ah meeshii wax ka soo baxayeen bogga, waxaan ku daraynaa attribute la dhaho style oo sheegaysa inaad ku daraysid CSS. Kabacdina waxaan leenahay background-ka midabka dambe ama haadhka dambe waxaad ka dhigtaa midabka la dhaho blue. Wax allaale wixii ku dhex jira bogga cad waxay noqonayaan midabkoodu, micnaha background-ka ama haadhka ka dambeeya blue. Tusaale ahaan, paragraph-kan ayaa waxaa ku daraysaa attribute la dhaho style, kabacdina kalarka waxaad tiraahdaa waxaad iga dhigtaa casaan. So wax walba wuxuu ka dhigayaa casaan oo kalarka baragraafka asa. Saas oo kale ayuu u shaqeynayaa. Bal aynu eegno. Ugu horeyn waxaynu haysanaa hal header, waxaynu kula kusoo darsan karnaa hal baragraaf. Waxaan leenahay baragraaf, baragraafka ayaanu xidhaynaa. Sidabaynu haddaba ugu soo dari karnaa CSS. Waxaanu isticmaalinaa space ayaanu leenahay body markaynu joogno, waxaan leenahay style. maadaama baadi yahay containerkan ama ubucdan dhan ee bogoo dhan hoos tagto, waxa alaale wixii ka soo baxaya bejka waxay hoos tagaan baadi. Soo halkan waxaan leenahay waxaad bedeshaa background, qaabka ay u qoran tahay ayay u qoreysaa background-ka. Markaad tiraahdid waxaad sheegaysaa midabkaad doonaysa inaad ka dhigtid. Tusaale ahaan, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa black. Soo waa ujeedaa inuu black ka dhigay, ama waxaan isticmaali doonaa blue. Soo waa ujeedaa inuu ka dhigay background-ki. su-aalkan haddaad khaladid oo aarta ka tagtid oo ujeedda waxba isbedeli mahay, marka mar walba waxaa isku daydaa inaad isbeelinkaaga saxdid ama qaabka wax u qoraysid. Midda labaad, halkan oo kale midabada ma dooran kartid caddaan, midabadii caadiga af soomaaliga naqaanay, just midabadan ingiriishka ayaa dooranaysaa. Brown oo kale waa dooran kartaa, saas oo kale ayaad midabada dooranaysaa. Soo waxaynu bedelnay koodkeenii ugu horreeyey baadi wax ubucdi, bal aynu isku dayno kuwan inaynu bedelno. Ka waxaynu ku soo dareynaa style, sidoo kale kan background-kiisa waynu bedeli karnaa, laakiin qaab kale oo wax u bedeli karnaa inuu tijaabinaynaa. So style markaa qortid waxaa equal ayaad qoreysaa, kabacdi quotation quotation ayaa fureysaa. Wax allaale wixii quotation quotation-ka hoos taga waa waxyaabahaad wax ka bedelaysid, waxaana noqdaan kuwo jira. Styles fara badan ayaa jira, waynu usoo soconaa mid iyo mid ayaanu qaadan doonaa. Tusaale waxaan leenahay color. Color wuxuu background colorka ka duwan yahay, colorku waa midabka caadiga element-ku qaadanaya, laakiin maaha harka ka dambeeya. Soo adeegano color laba dhibcood, kabacdi waxaan dhahnaa tusaale ahaan white midabkaasa taqaana. Soo waa ujeedaa inuu header-keenu uu noqday midab cad. Okay, sidoo kale kanna color kusoo dari karnaa style kale, maadaama styles fara badan ay jiraan. Horta waynu yaranaa, waxaan leenaa kan waxaad ka dhigtaa yellow. Soo waa ujeedaa kan baragraafkiina inuu noqday yellow noqday. Marka qaabkaas waa qaab koowaad style-ka element u bedeli kartid, waxaana lahaa inline style sheet. Advanced dhibin oo HTML-kaaga ka bixin ayaad hal element oo gaara ayaad ku daraysaa hal style. Marka qaabkaas waa qaabka ugu horeeya ee CSS aad ugu dari kartid boggaaga. Waxaan kugu hambalyeynaa qortay CSS-kaaga ugu horeeyey.